malinkuwa maska hadid duni do malasan mochada heda maska hadid duni do malasan mochada heda kalamirtay e maani say marki qarsuna kalamirtay e maani say marki qarsuna wamsbahi kahisu manka umhayne mugdigi kamayday wamsbahi kahisu manka umhayne mugdigi kamayday. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhamaan ardayda jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta joogtaan waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka wa Ahmed Hussein Ali Ahmed Dheere maadada fiisigiska waxay noo socday chapter 7 oo maanta aan rabno inaan iska soo gabagabeyno insha Allah ta'ala xisadeenan waxaan ka bilaabaynaa qodobkii 4 isagoo oo aan ku jirnay properties ka ay leeyihiin wayfku oo aan soo sheegney properties ki wave kan ku jirnay waxaan soo sheegney number 1 inay wave ku sameeyso reflection number 2 inay wave ku sameeyso refraction number 3 inay wave ku sameeyso diffraction qodobkiina 4 waxa la yiraahdaa interference number 4 waxaan leenahay interference marka laba wave ay sameeyaan isdhexgal two wave marka laba wave oo socod ku jira ay isdhexgalaan ayaa la oranayaa interference tusaale hadaynu soo qaadano raano dhagax baynu biyo ku dhufanay wuxuu sameeyay layers hirir buu sameeyay hirirkii uu dhagaxa sameeyay oo qaabkaasa isla point ku xiga hadii aan isna la hit kareeyo ama dhagax lagu dhufto isna wuxuu sameeynayaa layers labada la hirirka wave-ku marka ay interference marka ay isdhexgalaan ayaa waxa la oranayaa interference labada wave interference ka waxa loo kala qaybiyaa laba qaybood waxa la oranayaa constructive interference tusaale waxa leena constructive interference marka hadii labada wave socodka labaduba ku jiraan isdhexgalay overlap or intersect each other waxay sameeyaan baa la oranayaa number 1 meel waxa dhacaysa waxa loo yaqaan constructive interference in labada wave ay iskaashadaan labadoodii tamarooday sidii tusaale waxaan leenahay hadii ay kulmaan cross plus cross hadii wave kaagu tuur kamid oo cross ah ay la kulanto wave ka kale cross kiga waxa soo baxaya neutral crust mid tamartiisu badan tahay waxa la oranayaa constructive interference laba hadii labada wave kaaga socodka ku jira ay u kulmaan meel cross iyo meel trough ah they cancel each other waxa soo baxaya waxa loo yaqaan destructive interference oo qodobkeena labaad noqonaya destructive interference marka wave laba wave oo isdhexso laba wave oo labaduba socod ku jira marka ay kulmaan ayaa waxa loo yaqaan interference kaas laba loo qaybiya waxa loo oranayaa two types of interference mid waxa loo oranayaa constructive interference wuxuu yimaadaa marka labada wave ee midka sameeyay ama kulmay ay u kulmaan cross and on cross waxa loo oranayaa constructive interference baa dhacay marka labadaada wave ay u kulmaan cross oo hal wave iyo trough oo another wave kale ah ay kulmaan waxa loo oranayaa destructive interference waa cross plus trough waxa soo baxaya way iska salgareynayaan waxa loo oranayaa waa destructive interference way markaynu ku noqono cashirkeena hadaba interference waa page 122 waa cashirkeena 4 waxaan leenahay interference-ku is a net effect of two or more wave train moving intersect each other. Interference-ka waxaa la oranayaa marka laba wave oo socod ku jira labadooduba ay kulmaan
ama intersection ay sameeyaan or overlap la oran kara marka labada weave ay kulmaan results ka soo baxa ayaa la oranayaa interference marka waxa la leeyahay interference is the net effect of two or more wave train moving intersect each other mar labaad waxaad la kartaa interference-ku waa area-da labada wave ee socodka ku jira ay iska dhex galeen ay sameeyeen overlap or superposition ka sameeyeen results ka soo baxa la oranayaa interference halkaas sawirku ku yaalo laba meelood oo isku dhowba biyo laga hidgareeyay ama dhagax lagu dhuftey labadii hir ee labada meelood ee la interference-ka lagu sameeyay disturbance-ka ayaa waxay sameeyeen overlap or intersect each other way types of interference-ka waxa loo qaybiyaa two types waa laba qaybood mid waxa loo oranayaa constructive interference midna waxa la oranayaa destructive interference way constructive markaan leenahay constructive interference wuxuu dhacaa marka labadaada wave ay u kulmaan cross of ferrous wave ay la kulanto cross of another wave results ka soo baxa ayaa waxa la oranayaa waa constructive interference macnaheedu tamartii wave kan sidee iyo tamartii wave ka labaad sidee ayaa labadiba isbiirsaday waxa soo baxay more amplitude wave wadata oo la oranayo waxa soo baxay constructive interference qodobkeena labaadna waxa la oranayaa waa destructive interference oo wuxuu yimaadaa marka ay kulmaan wave ka hore crestkeega iyo wave ka labaad troughkeega marka ay meet sameeyaan results ka soo baxa they cancel each other waxa soo bixi marka waxa la oranayaa waa destructive interference marka inuu cashirkeena dib ugu noqonaadaba labada qodob ee u qaybsatay marka waxaan leenahay waa constructive interference iyo destructive interference marka aynu ku horneyno constructive interference waxaan leenahay when two wave meets peak on peak marka laba wave ay u kulmaan high peak meesha ugu sareysa mid crestkeega means peak marka aynu leenahay waxaynu ku wadnaa crest ay la kulanto another crestka kale wave ka labaad the new taller crest wave is produced mid ka amplitude badan ama waxa soo baxaya cross ka weyn labadoodiiba oo loo yaqaano constructive interference for example sawirka halka ku yaala wave A iyo waxa kulmay wave B oo isdhaafaya in opposite direction bay u socdaan waxa soo baxay A iyo B di labadii cross markay kulmeen waxa soo baxay new taller crest waxa loo oranayaa constructive interference ba dhacay markay isdhaafeen waa kuway soo wadaartay tusaalaha labaad wave dhamaystiran ko laba saddex afar wave halkan maraya waxay la kulmeen another p oo wave kala ah waxa soo baxay new wave oo la oranayo results of constructive interference amplitude koogiiba kii hore ka badan markaa way qodobka labaad waxa la yiraahdaa destructive interference wuxuu dhacaa ama yimaadaa marka laba wave ay u kulmaan isweydaar mid crestkeega aw la kulmo another wave kale troughkiisa then they cancel each other this is called destructive interference wave kii hore iyo wave-kii dambe baa way meeting bay sameeyeen way kulmeen results-kii ka soo baxay waxaa loo oranayaa destructive interference sida A iyo B baa kulmay line xariiq cad baa soo baxday because labadoodii way cancel gareeyeen waxaa loo oranayaa marka destructive interference halka sawirka hoose kaaga muuqatayna wave-ka ayaa la kulmay wave kale biida results-ka ka soo baxay wuxuu noqonayaa straight line the straight line-kaasina wuxuu ka turjumayaa they cancel each other way haddii hadaba labadaada wave ee meetka sameeyay ay u kulmaan wave A haddaynu dhahno this is source 1 S1 wave-kaagi koowaad hirirkiisu waa kuwa haddii halka point-iska agtiisa la hidgareeyaysna halka haddaynu hidgareyno snap S2 aynu dhahno oonaana wiifkana hirirkiisu wakaa halkaa waxaa kaaga muuqata in labadaada wiif pointskaas halkaas waxay u kulmeen cross on cross halkaa waxay u kulmeen cross on cross teena labaad haddeen u qaadano cross waxaa ku xigaya trough dot sadeen u qaadano dot
كراس يا ترث بيسكوحي هذانا كراس يا ترث كلا يسكوحي اسنا ونقدر دوتسان نوق هذانا ويف كينا لابادنا هذين رانو كانوا كراس كي كوباد وحا إنو قوحيجي يوحو نقونا يا اسنا ترث هذانا كراس باكوحيجي another ترث وي بوينتس خا هدبا هل كان وحا كل ميا لابا ترث هل كان وحا كل مي لابا كراس هل كان وحا كل مي لابا ترث حريق با هل كان سمينينا اسكو بيغن حريق دا وحا لورانا يا anti nodal line anti nodal line anti nodal line anti-nodal line anti-nodal line ku waa pointiska hadii ay kulmaan tusaale cross plus cross waxa soo baxay constructive interference oo means sameynaya waxa loo yaqaan anti-nodal line hadii ay kulmaan halka aanu fiirsano waxa kulmay isna position ka cross iyo truth halkaana waxa kulmay crath iyo truth halkaana waxa kulmay crath iyo truth xariiqdana waxa loo dhanayaa nodal line means nodal na line nodal nodal line baa loo dhanayaa wa nodal line ku wuxuu imanayaa marka means marka ay kulmaan crath iyo truth weel biyadeen ku haysano weelkeena aynu labeero qalinto soo qaado saa ugu garaacdo marka dhinac ku dhufataba hirir ba samaysmay layers ka kala markaad ku dhufatay isna layers ba samaynay labadaada layer hareeraha ay u faafayaan marka way soo dhaxgelin isdhaxgalkoogaas marka la oranayo interference sida sawirkan inooga muuqata S1 waa source-keena koobaad iyo source-keena labaad source-keena koobaad waa kan wuxuu leeyahay cross waxaan sameynaa dots oo truth ah hadana cross hadana truth iyo cross keena labaadna waa kan waxaan sameynaynaa cross iyo dots truth ah hadana waxaan sameynaa cross labadeena wave marka waxay sameeyeen interference way isdhexgalin labadii wave halka ay hadii ay kulmaan cross waxa soo baxaya constructive interference sidaas si la mid hadii kulmaan truth on truthna waa constructive interference waxa kale oo dhacaya oo sawirkeena ka dul dhacaya isdhexgalka labada wave sameeyeen hadii ay kulmaan cross iyo truthna waxa soo baxaya destructive interference labada qaybood ba loo qaybiyaa hadii aan dib ugu noqono cashirkeena marka waxa inooga soo baxaya waxaan leenahay destructive ku wuxuu imanayaa isaga marka labada wave ay sameeyaan ay kulmaan crash iyo truth resultiska ka soo baxaa loo oranayaa destructive interference waa kan when two circular wave intersect each other marka labada wave circle-ka ah aan halkan ku arkayno ay kulmaan waxa ka soo baxay line that passes through the point where constructive interference occurs are called antinodal line line-ka isku beegan waa meelaha cross iyo cross ay kulmayaan ama truth iyo truth ay kulmayaan dots koogi ba marka hal xariiq laga saaray marka waxa la oranayaa waxa ka dhacay antinodal lines ba la oranayaa waa meelaha uu ka dhaco constructive interference ku lines ka that pass through the point where destructive interference isna waxa la oranayaa nodal line minna waa antinodal line minna waa nodal line antinodal lines ku waa constructive interference ku meelaha uu ka dhacay nodal lines kuna wuxuu noqonayaa destructive interference ku meelaha uu ka dhacay waxaan u tagaynaa cashirkeena gabagabadiisa stationary wave stationary wave ku waa marka waxa abuur wave ka abuurma marka laba wave oo iska leeg same frequency same wavelength ah same amplitude oo u socdo opposite direction ay kulmaan resultiska ka soo baxaa loo oranayaa stationary wave waa laba wave oo labaduba ay ka simayhiin xagga frequency-ga oo tirada wave-ka ay ka simayhiin xagga ay ka simayhiin wavelength-ka distance-ka ay soconayaan ay ka simayhiin amplitude-ka tamarta xambaarsan ay ka simayhiin are traveling in opposite direction meets are the results is called stationary wave sida sawirkaaga ka muuqata waa kan wave wuxuu socdaa another direction wave-ka kalena wuxuu socdaa another direction labadii wave direction-ka u kala socday haddaynu raano waa kan wave this is a wave wuxuu socdaa direction-kaas u socdaa this is a direction waxa ka hor yimiday another wave u socdo opposite direction labadan wave waxay sameeyeen meeting they seem
stationary weave waxa kugu muuqanayaan in ay weave taagan tahay dalabadu waa moving kana wuxuu socdaa forward kana wuxuu socdaa another backward waxa uu muuqanayaan in ay heen stationary way halkaas points ka iska cross gareeyeen waxa la oranayaa node waxa la oranayaa node halka high b kana waxa la oranayaa antinode iyo antinode marka halkaas waa node kaasi waa node kaasina waa node waxa la wada kara mararka qaar kood wave kaaga nimisa node bay leedahay marka waxa tirineysa xudumaha guntanka halkay ka guntameen ba tirineysa koow laaba saaso kala u tirineysa antinode iskuna marka waa halka b ka mar walba waxa isku xigeeya node iyo antinode iyo node kale node antinode iyo node kale saasi wave kusta baso marka waxay u muuqataa wave kaagu inay tahay stationary marka ay kulmaan hadaba laba wave oo iska leeg xagga same amplitude same frequency same amplitude oo socda opposite direction marka ay kulmaan result iska kasoo baxa ayaa waxa la oranaya stationary wave ashirkina markaan dib ugu noqono waxa la leeyahay two wave of same frequency wavelength amplitude are traveling opposite direction meets the result is called stationary wave stationary wave marka la oranaya way laba node distance ka u dhaxeeya waxa la oranaya waa half wave length distance ka u dhaxeeya node ilaa node waa half wave macnihii wave dhameystiran maaha waa wave-ka barkeed waa wave-ka barkeed wave-ka barkeed wuxuu samaysmaa haddii laba ciyaala marka la ciyaarayay xadhigga boodkii midna xadhig u dhiibto anadar arday kalena awalkan taagan yahay isna uu ku hayo xadhiggii labaad adiguna aad samaynayso inaad ka dulbootaysanayso xadhiggaaga waxaa samaysmaya stationary wave le laba node distance-keeguna yahay half wave waa xadhigga boodkii marka xadhig midna koornaha hayo xadhigga anadar arday kalena koornaha kala hayo xadhiggii sidaa loo ruxo waxaa samaysmay waxa loo yaqaano stationary wave markaynu cashirkeena dib ugu noqono hadaba distance-ka u dhexeeya marka two successive nodes waxaa la oranayaa waa half wave length characteristics ay leedahay stationary wave-ku characteristics ay yeelanayso stationary wave-ku waxa leedahay the waveform remain stationary wave-kaasi waxay ahaanaysaa mid stationary node iyo antinode-ku waa alternative isweydaar bay u samaysmayaan the point where displacement is zero are called nodes halka ay ka guntamayso zero displacement-ku yana waxa la oranayaa node and the point where displacement is maximum are called antinode way amplitude-ka each particle is not the same wave-kaas stationary wave-ka amplitude-ku particle-iska amplitude-ku mar walba isku mid maaha markuu maximum-ka noqdo waxaa la oranayaa antinode and decrease gradually and zero at nodes markay zero noqotona waxaa la oranayaa nodes haddaynu hadaba isbarbari ku sameyno labadeenna wave stationary wave iyo progressive wave wave socod ku jirta iyo wave u muuqata mid stationary marka comparison lagu sameeyo waxaan leenahay stationary wave-ku appears to be stationary waxay u muuqataa wave-kaas inay taagan tahay halka progressive wave-ku appears travel from one point to another oo u muuqdo inuu u socdo marba marka dambeysa points-ka ku xiga oo socod sameynaya macnaheedu midna socod buu ku jiraa midna wuxuu muuqdaa inuu yahay stationary marka stationary wave la taagan yahay no energy transfer take place wax energy oo gudbinaya ma jiro halka there is a flow of energy ka kalena uu yahay mid energy gudbinaya oo socdo stationary wave-ka waxa sameeya two progressive wave u socdo opposite direction two progressive wave in moving in opposite direction meets waxa la oranayaa waxa dhacaya stationary wave kana wuxuu ka kooban yahay one wave u socota hal direction waa yahay chapter-keenii hore ee wave chapter-kii 7-aad ahaa arday halkaas uu inoogu dhamaaday waxaynu bilaabaynaa chapter-keenna 8-aad chapter 8 way isku daba qoran yihiin wuxuu ku xigaa un wave-ka waxa la yiraahdaa sound oo chapter 8 ah markaa wuxuu ku qoran yahay page 102 halkaasaan ka bilaabaynaa waxaan leenahay sound is a form of energy causes by disturbance sida inoogu dhufashada
وعلينا هاي sound is a form of energy produced by vibrate source. Sound is a form of energy produced by vibrate source, which can travel from one place to another. Sound ku waa qayb kamida tamarta ama waa hab tamarta ah oo ay abuuraan walxa abuuraya disturbance. Haddaad dhuntaada taabato markaad hadlayso, waxaad dareemaysaa vibrating ama gariir. Marka waxa la oranayaa codku ama jabaqdu waa qayb kamida waa form of energy ay soo saaraan vibrating source walxa sameynaya disturbance, kuwaasoo xambaarsan energy ka kaxaynaya meel geynayana meel kale, or which can be traveled from one place to another. Sound wave waxaan leenahay mar labaad soundku wuxuu ka mid yahay wave ka anaga examples-ka hore ku soo aragnay. Sound wave is a mechanical longitudinal wave. Soundku wuxuu ka mid ahaa qaybtii mechanical-ka wave-ka, sidoo kale marka loo eego socodkiisana wuxuu noqonayaa longitudinal wave. Marka waxa la oranayaa sound wave is a mechanical longitudinal wave, taa macnaheedu waxay tahay soundku wuxuu u baahan yahay medium aw si dhexmaro markuu gudbinayo tamarta, iyaga oo particles-ku ay u gariirayaan at a fixed position, or and the particle of the medium vibrate in the direction of wave travel. Particles-ka wave-ka xambaarsan ama dhawaqa xambaarsan ama tamarta sound-ka sidaana ay dhinac u wada soconayaan, dhinaca tamarta loo gudbinayo, dhinaca particles-ku gariirayaan, waxa la oranayaa same direction. Why different sound have different frequency? Sound-ku uu kala duwan yahay tabaqda soo saaristeedo. Bini'aadanka marka la taagan yahay, codka bini'aadanka wuxuu ka kooban yahay ugu yaraan 600 oo hertz. Macnaheedu waxay tahay 600 oo jeer ayay dhuntaadu gariireysaa 1 second gudaheeda. 600 oo jeer ayay halkii second sameynaysaa gariirka dhuntaadu, waa soundka ugu yar. Waa markii xashaasha qala sameynaya xanta oo kale ama hoos aad codka u dhigayso soundka dhuntaada ka soo baxaya. Qofka ugu codka dheerna wuxuu soundkiisu gaadhaa ama jabaqdiisu gaadhaa 4800 hertz. Waa markana qalab ku xidhnayn ee codkaaga saxda uu yahay, ka ugu hooseeya bilaadanka ugu codka yar leh waa 600 hertz. Ka markuu codku ugu dheer yahayna wuxuu noqonayaa 4800 hertz. Way dhigta bilaadanku qofku markuu caafimaad qabo waxaanuna awlahayn qofka caafimaadka qaba dhigtiisu waxay maqli kartaa soundka u dhexeeya 20 hertz ilaa 20,000 oo hertz. Waxaa loo yaqaanaa audible range. Waa qofka bilaadanka ee caafimaadka qaba dhawaqa dhigtiisu qabanaysa wuxuu u dhexeeyaa 20 hertz ilaa iyo 20,000 oo hertz. Way sound waves that have frequency below 20 hertz. Soundka ka hooseeya 20 hertz waxaa la oranayaa infrasonic sound ama infrasound. While sound waves that have frequency above 20,000 hertz are called ultrasonic wave. Soundka haddii uu ka bato jabaqdiisu 20,000 oo hertz waxaa la oranayaa ultrasound. Soundka markaan leenahay bilaadanku maqalkiisu wuxuu ku eeg yahay 20 hertz, wixii ka hooseeya xayawaanaadka maqli kara, laakiin bilaadanku maqalkiisu wuxuu ka ugu hooseeya yahay 20 hertz, ka ugu sareeyana wuxuu gaadhayaa 20,000 oo hertz. Waxaa la oranayaa marka audible range. Soundka 20 ka hooseeyana waxaa la oranayaa infrasound, soundka 20,000 ka badanna waxaa la oranayaa ultrasound. Maqalka bilaadanka waxaa saameyn kara age-ka, waxaa saameyn kara xanuunka, kaasa saameyn isagana ku yeelan, laakiin normal health body wuxuu maqli karaa 20 hertz ilaa iyo 20,000 oo hertz. Way sound transmission and speed of sound. Marka labadan isbarbar dhigno, soundka gudubkiisa marka leeyahay soundku meel buu ka tegayaa, wuxuu tegayaa saddex shuruudood buu baahan yahay sound transmission-ku. Kow, waa in la helaa source-kii soundka soo sideynayay. Laba, waa in la helaa medium-kii soundku dhex marayay iyo receiver-kii sheygii maqlayay. Saddexdaas marka ay yimaadaan ayaa la oranayaa transmission of sound. Sound does not travel through the vacuum. Meesha without particles-ka soundku kama gudbi karo. It's transmitted only a material medium. Wuxuu baahan yahay walax aw si dhexmaro. Marka la eego materials-ka ay ka midka yihiin solid-ka iyo liquid-ka iyo gaaska, soundku wuxuu ugu badan yahay socodkiisu marka uu dhexmarayo solid-iska.
saunku wuxuu ugu badan yahay socodkiisu markuu dhex marayo solarka waxa ku xiga liquidka wuxuu ugu yar yahay markuu gaas iska maray marka waxa leenahay liquid is are better transmitter of sound than gas liquidku way ka fiican yahay gudbinta saunka marka loo eego gaaska markuu liquidka ka gudbayo xayawaanada qaar kood waxay dhex maraan wax dhex mari karaan ma dhex arari kara xayawaanka ku jira badda gudaheegu marka kaluunka la ugaarsanayo tusaale ahaan kaluunku cod buu biyaha u diraa si ay kuwa kale u maqlaan markaas ay kala yaacaan meesha in ugaarsada soo gala ay isku sheegaan markaas saunku biyaha uu ka gudbaa soolarkana uu ka gudbaa gidaarkan haddii qofka ka dambeeya gidaarka daba jooga uu soo garaaco garaacii qofka dibadda jooga waad maqlaysaa waxaa la odhanayaa soolarkana uu ka gudbaa gaaskana waa inaga communicationka ku wada hadlayna marka liquidisku way kaga wanaagsan yihiin gudbinta saunka marka loo eego gaaska sidoo kale soolarisku way kaga wanaagsan yihiin labadaba marka liquid iyo gas marka waxaan leenahay haddana sound have a definite speed of propagating in a given medium soundku speed go'an buu ku dhex marayaa walxaha soolarka iyo liquidga gaaska horaa loo cabiray cabir baa laga sameeyey resultiska ka soo baxay markaa waxay noqdeen fixed markuu earth dhex marayo qiyaas go'an buu ku marayaa markuu soolarka dhex marayana qiyaas go'an markuu dhex marayo liquidkana qiyaas go'an the speed of sound wave in a medium determined by the type of medium waxaa lagu soo saaraa ama lagu cabiraa speed of soundka waxaa loo eegaya mediumka u dhex marayo iyo temperatureka mediumkaasi kolba intuu yahay way table baa halkan inoogu sawiran tablekaasi waa resultis lasoo sameeyey tijaabooyin the table below show the speed of sound in different medium soundku markuu dhex marayo walxaa kala duwan ayaa tablekaasi noogu muuqda speed of sound in a varying medium or different materials waxaan leenahay air marka temperatureku yahay 0 degree speedka soundku wuxuu ku dhex mari karaa 320 mitr per second sometimes 321 mitr per second waa la qoraa 321.5 waa la qoraa intaba waa la qoraa laakiin fix kenen waa air at 0 degree speed of sound wuxuu ku dhex mari karaa 332 mitr per second laba air marka temperatureku yahay 20 degree speed of sound wuxuu ku dhex mari karaa 304.4 mitr per second helium oo gaasa saddexdaa horeba marka waa gaas waa air mar 0 degree air mar 20 degree iyo helium oo iyadna markay tahay temperaturekeegu 0 speed of sound wuxuu noqonayaa 972 mitr per second way liquidka markaynu u tagno water keenan caadiga 25 degree markay yihiin speed of sound wuxuu ku dhex mari karaa 1493 mitr per second sea waterka marka temperaturekoogu yahay 25 degreena wuxuu ku dhex mari karaa 1503 mitr per second sometimes 1500 oo caadi ah la qoraa buugta qaarkood waxaan leenahay marka hadaba gaas markuu dhex marayo soolarkana cover oo 25 degree wuxuu ku dhex mari karaa 3560 mitr per second birta iron marka temperaturekoogu yahay 25 wuxuu ku dhex mari karaa 5300 ka hor halkaasan ku xidhay marka ha waa imisa dee wey si socdeene dee kii hore la isku daraya ha 8 iyo 18 hay hay شلا شلا تيجي وساس ده ها ها ساس أنا عشر قرية كلية ها ها ويا هاي عشر كني ويا أرضي عشر كني شنات oo isku dhex jiray qaybtii u dambeysay wiifka iyo bilowgii saunka oo chapter-ka 8-aad ahaa halkaas uu noogu joogaa assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh Waa misbaaxii
أشبحي.